magaalada baydhabe ee xarunta ku meel gaar u ah maamulka koonfur galbeed ee soomaaliya ayaa saacadihii ina weydaartay waxaa lagu soo idleeyey shirka wadatashiga qaran ee u dhexeeya madaxda dowladda federaalk soomaaliya iyo dowlad goboleedyada qeybna uu ka ahaa ra-iisal wasaaraha xukuumadda soomaaliya xamse cabdibarre shirkan ayaa intiisa badan looga hadlaya arrimaha federaaleynta maaliyadda dalka sidoo kale arimaha doorashooyinka dimuquraadiyiinta iyo doorashooyinka dhammaystirka heshiiska qaab dhismeedka amniga qaranka iyo xaaladaha guud ee dalka shirkan ayaa waxaa ka maqnaa maamulka puntland qodobana laga soo saaray kadib markii dood adag ay yeesheen madaxda halkaasi ku kulansanaa oo kale ah madaxweynaha jamhuuriyadda soomaaliya xasan sheekh maxamuud ra-yisal wasaaraha dalka xamse cabdibarre rayisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda saalax jaamac madaxweynaha dowlad goboleedka galmudug axmed cabdikaari qorqoor madaxweynaha jubbaland axmed maxamed islaam madoobe madaxweynaha hirshabelle cali cabdilaahi xuseen guudlaabe gudoomiyaha gobolka banaadir yuusuf xuseen jimcaale iyo sidoo kale madaxweynaha koonfur galbeed cabdicaziis xasan maxamed laftegaren oo shirka martigelinayey shirkan ayaa laga soo saaray qodobo ku suntan waxyaabihii ay ka doodayeen madaxda maalmihii tegay waxaana warbaahinta la wadaagay afhayeenka madaxtooyada soomaaliya cabdikariin cali kaar goluhu marka laga reebo puntland wuxuu ka wada hadlay kuna heshiiyey qodobada soo socda iyo lifaaqyada qodob kasta oo la socda warmurtiyeedkan o federaaleynta maaliyadda dalka iyadoo la tixgelinayo heshiiskii astaynta awoodaha ee goluhu ku heshiiyy diembar golhu wuxuu isku raacay in la qaato mabaadida feeralnta maaliad o ka kooban tyntaiyo cayimidalliga ab waaga liga sido kalegolhu wuxuu ku hesiiyey in la unko laba hayadood oo kal madax banaan oo aan looga maarmin hanaanka federaalynta maaliyada oo kala noqonaya o hyada dahliga qaranka abgudiga qoondaynta iyo dardargelinta dahliga goluhu wuxuu isla qaatay jadwal qeexaya sida masuuliyada sida mas-uuliyadda dejinta siyaasadda canshuuraha ay u kala leeyihiin dowladda federaalk iyo dowlada xubnaaka ah dowlada federaalk goluhu wuxuu isla gartay in deymaha dalka dalku uu mustaqbalka qaadanayo ay noqdaan deymo u adeegaya horumarinta dhaqaalaha dalka oo la gelinayo mashaariic isbixin kara loona qoondeeyo si isku dheeli tiran loona maamulo si hufan isla markaana aan culays deymo saari doonin jiiralka soomaaliyeed ee mustaqbalka golu wuxuu isku raacay in lagu sii dhaqmo heshiisyadii iyo is-afgaradyadii hore ee daaddejinta maaliyadda dalka inta laga howlgelinayo dhisidda labadan hay-adood ee kor ku xusan labo dimuqraadiyadeynta iyo doorashooyinka golu wuxuu ka dooday arimaha doorashooyinka gaar ahaan in dalka la gaarsiiyo doorasho qof iyo cod ah dood iyo falanqayn dheer kadib golo wuxuu isku raacay in gorfeynta arimaha doorashooyinka lagu dhammaystiro kulanka xiga ee golaha oo dhici doona bisha mey ee sadex dhamaystirka heshiiska qaabdhismeedka amniga qaranka golu wuxuu isku raacay meelmarinta iyo ansixinta dhamaystirka dibu-eegista lagu sameeyey heshiiskii heshiiska qaabdhismeedka amniga qaranka ee abriil kaas oo mar labaad dib loogu heshiiyey octoobar labadii kun iyo labayo labaatanka waxawaxa uuna saldhig u noqonayaa kow dib u habeynta laamaha amniga labo tirada ciidamada saddex waajibaadyada hay-adaha amniga afar amarka iyo kala dambeynta iyo shan maareynta baahiyada dhaqaale ee laamaha amniga goluhu wuxuu usoo jeediyey dowladaha xubnaha ka dowlada federaalk inay soo dhamaystiraan maamul u sameynta degmooyinka iyo deegaanada la xoreeyay iyo kuwa laga xoreyn doono cadowga si ay iskula jaan qaadaan howlgalka dibu xoreynta dalka barnaamijka xasilinta iyo daaddajinta adeega dowladnimo golaha wadatashiga qaran waxa uu markale bogaadiyey guulaha is-dabajooga ah ee ay gaarayaan ciidanka qalabka sida oo kaashanaya shacabka soomaaliyeed oo guud ahaan dalka lagaga lagaga ciribtiraya khawaarijta sidoo kale goluhu wuxuu mar kale isla qaatay in ciribtirka kooxaha khawaariijta la dardergeliyo la iskuna dubarido dadaalada kala duwan ee ka socda qeybaha kala duwan ee dalka afar qodobo kale goluhu wuxuu isla gartay in guddi ka kooban xubno kamida golaha wadatashiga qaran oo kale ah madaxweyne cabdicasiis xasan maxamed laftagareen madaxweyne axmed cabdikaariyo qoorqoor iyo madaxweyne cali cabdilaahi xuseen cali guudlaawe loo diro dowladda puntland si ay doorkooda uga qaataan wada hadallada masiiriga u ah dhammaystirka dowladiska dalka golu wuxuu soo dhaweynayaa wadajirka iyo isku duubnida ay muujiyeen culimmada soomaaliyeed golu wuxuu bogaadinayaa dadaalka hagar la-aanta ah oo ay culimmadu ka sameeyeen la dagaalanka xagjirka iyo fadwadii sida wadajirka ah ay uga soo saareen shirweynihii qaran ee culimmada soomaaliyeed ee taarikhiga ahaa goluu wuxuu bogaadinayaa baarlamaanka federaalk iyo xukuumadda jamhuuriyadda federaalk soomaaliya xilkaasnimadoodii iyo dadaaladoodii ku aadanaa meelmarinta shuruucyo lafdhabar u ah dhammaystirka dowlad dhiska dalka muddo aada u kooban gudaheed goluhu wuxuu si gaar ah u ammaanayaa ciidamada qalabka sida ee geesiyiinta ah dowladaha xubnaakaa dowladda federaalk iyo bulshada soomaaliyeed halganka iyo doorka ay ka qaateen la dagaalanka joogtada ah iyo ciribtirka khawaarijta shabaab oo dhibaato ba-an ku haya dalka iyo dadka goluhu wuxuu baaq nabadeed udirayaa dhinacyada ku dagaalamaya magaalada laascaano wuxuuna cambaareynayaa cid kasta oo qeyb ka ah hurinta dagaalka iyo sii socoshada colaada goluhu wuxuu soo jeedinayaa wadada kaliya ee xalka mushkilada taagana inay tahay wadahadal dowlada federaau waxay diyaar u tahay inay marwalba kaalinteeda ka qaadato nabadeynta golu wuxuu si gaarah u bogaadinayaashacabka iyo dowlada shacabka iyo dowladaha galmudug iyo hirshabeelle guulaha waaweyn ee ay ka gaareen la dagaalanka khawaarijta iyo dib u xoreynta deegaanada galmudug iyo hirshabeelle golahu wuxuu u mahad celinayaa madaxweynaha dowladda koonfur galbeed mudane cabdicasiis xasan maxamed lafta gareen xukuumaddiisa iyo shacabka koonfur galbeed soomaaliya sida sharafta leh ee ay u soo dhaweeyeen wafdigii ballaarnaa ee labada heer dowladda una martigeliyeen shirka golaha wadatashiga qaran shirkan oo maalmahan ka soconayay magaalada baydhabe ee xarunta ku meel gaaruw ah maamulka koonfur galbeed ee soomaaliya ayaa waxaa ka maqnaa madaxweynaha maamulka puntiland iyadoo warar hoose ay sheegayaan in madaxweynaha hirshabelle cali cabdilaahi xuseen guudlaabe iyo sidoo kale madaxweynaha galmudug axmed cabdi kaariye qorqoor iyo madax kale loo xil saaray in ay kaso shaqeeyaan sidii xal loogu raadin lahaa madaxweynaha maamulka puntland isla markaana shirka kanxiga ee dhacaya bisha mey ee sanadka labaatan seddex iyo labaatan qeyb kaga noqdo madaxweynaha puntland iyadoo dhinac kalena ay ku qanciyaan qodobadii ay soo saareen cabduqaadir maxamed c b a muqdisho